بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبليو آل ملك سود نود عليه ذكر جوكتان وأيرو تي في. مركب كوباد وحان لنا هاي إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. جيرد وحق برنامج كنا ما أنت وحنا قندونا تعسي هي تاريخ كوبان. تعسي ده سي أو أن إن شاء الله أنك جوهر ميتونه تاريخ ده تعسي ده بقى. الله نحرسته مرحوم أمباسدور آدم شيخ حسن نورية أو حق كوي أو كهلي دلك مصر جارهان مجال القاهرة هل كاسنا لغو عصي مدن ما أنتنا برنامجك وح يجو مرتيا مدن هارون شيخ عبد الرحمن غادي أو فردي يسوي هاي دلك إنجليزك جارهان مجال وينتا لندن مدن كسرو أيرو تي في وان كله أيرو تي في وأنا مسنتهاي فيصل أبو روني أذيات بن مسنتهاي وياي مدنى بالمرك كوبات هارون وكما سودو هارون وهارون شيخ عبد الرحمن قادي أهنا ويسكا سومالي لان عرق إنجريسكا وياي انت كدب وحنوقو دقلي دونا تاريخ نلولتكي الله ونحرسته مرحوم أمباسدور آدم شيخ حسن نورية أو إنت بدن إيه قرن يان برشوة الصومالية قارهان برشوة إنت رول جبوتي أمباسدور كا للاشادي سي حالكو كبر باري تعلين تي سي يوائيه سي كسو دوو إنا إليه وإنا إلي إنا لله وإنا إليه راجعون مرحومكو الله نحرسته أمباسدور الحاجي آدم شيخ حسن نوريه وحو كل شيء مقالة ده حرقية وطورة كميدة دقمة ده أو برة يديران كالصومالية وحا ودوسيقي هوسه يكي دهه يكي سربة وكل ما يستي مقالة ده ياهو ديري دبا مرحونكو مركو تعليم تيسير ما يستي wuxuu u soo wareegay dalka Itoobiya joogay markii hore dabeytana wuxuu u soo wareegay wadankan wuxuu ahaa Jabuuti oo markaa Faransiisku gumaysan jiray waxaa lagu xasuustaa marxuumku wuxuu ahaa nin aad iyo aad siyaasadda isagoo yar galay siyaasaddana aad iyo aad ugu dhex milmay haddii aan ka soo qaado 1958-kii wuxuu ka shaqaynayay kastanka waxa lagu cashuura ee Jabuuti isla markaana isagoo kastanka ka shaqaynayay ayuu wuxuu ku darsaday inuu raadiyoogii Jabuuti uu ka bixi jiray waqtigaa lugada carabiga ah ninkii sheegi jiray ee lugada carabiga ah ka sii dayn jiray ayuu ahaa marxuumku Pastor Aden haddaan intaa ku daro marxuumku waxa uu isna waqtigiisii inta badan uu ku qaatay dagaalkii loogu jiray sidii loo xorayn lahaa Jabuuti wuxuu ahaa raggii siyaasiyiintii waaweynaa ee dagaal xoog leh ka galay taasi waxay la kulansiisay in 1911-kii uu ku jiray raggii siyaasiyiinta ahaa ee reer Jabuuti ee waqtiga Faransiisku xidhay oo isaga markii dambe inta jeelkii laga qaaday muxuu ahaa Jabuuti lagu hayay guri xabsi magaalada Dakhil oo aynu wada garanayn waxagaa muddo lix sano ah ku xidhnaa xabsi laakiin gurigiis lagu ilaalinayay marka waa cidda markaa xirayso oo marxuumka yani xarigaad magaalada Dakhil ku xirayso ma gumaystihiiba waa gumaystihii dowladda Faransiiska oo markaa wuxuu ku jiray dadkii gobnimada u dhaqaaqay buu ka mid ahaa
wayahay taariikhda marxuumka markuu Itoobiya dhinaca ka soo wareegay uu dhinaca Jabuuti yimid, waxaad sheegtay shaqadii uu qabtay, halganka gobnimo doonka oo markaa aad u kacsanaa oo loo ololeynayay bulshada inay hesho gobonimo ayuu qayb ka noqday baa tiri. Marka asxaabtiisii iyo dadkuu la jaalka ahaa iyo dadkay markaa wada socdeen oo gobonimada u wada ololeeyeen yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa nimankii caanka ahaa uu Maxamuud Xarbi ka mid ahaa, uu ka mid ahaa ninkii oran jiray Gabood, rag badanoo nooca ma xasuustay imika raggaa bay maxaa ka mid ahaa. Wayahay dhinaca siyaasadda marka loo yimaado, dowladda Jabuuti hadda marka ay diraysay tacsida, waxa ay aada ugu nuxnuxsadeen ama wariyaasha ama rag ambaasadorka Jabuuti u fadhiya dalka Masar wuxuu sheegay inuu ahaa nin siyaasadda aad iyo aad ugu xildheeraa oo rugcadaa ah. Maxaad inooga sheegi kartaa siyaasadaha uu markaa ku jiray oo uu isaga ka mid ah raggii mayalka u hayay dalka Jabuuti? Wuxuu ahaa Xaaji Aadan, wuxuu ahaa Allaha naxariistee dadkii siyaasadda Jabuuti ugu xoogga badnaa buu ka mid ahaa. Waayo waxaad u garanaysaa haddii aad la fariisato oo aad sheekaysataan uu 10 saacadood kaaga sheekeynayo halgankii gobonimodoonka, adiga waxaad moodaa in uu 10 daqiiqo kuu sheekeynayo waxyaabaha uu ka sheekeynaya, khidadahay samayn jireen, waxyaabahay dhigayeen, waxay samaynayeen. Waa wax cajiiba sheekooyinka uu nooga sheekeyn jiray Allahu naxariistay marxuumku. Wayahay weli waxaan ku guda jirnaa horraantii iyo barbaarintii iyo siyaasaddii iyo gobonimadii. Marxuumku waxa uu la dhashay 2 safiir oo kale oo kala ah Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye iyo Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Saddexdooduba Allahu naxariisto waxay ahaayeen arrin Geeska Afrika iyo caalamkaba ugubku ahayd in 3 walaalo ah ay 3 wadan safiiro ka wada noqdaan oo 3 wadan oo kala mabaadi iyo kala arrina ay yihiin. Arrintaasi safiirka wax waraysi ama kala yeelatay qaabkii iyo siday isula falgelayeen iyo inay is arkeen walaaladii oo safiiro oo wadan kale ka socda, arrintan marna ma kala sheekaysatay? Waa kala sheekaystay. Ha, waaye waxaa jirtay markuu marxuun Xaaji Aadan uu muxuu ahaa kasoo baxay jeelkii lagu xidhay ee gurijaalka ahaa, uu soo dhameystay Jabuuti, wuxuu tegey soo raacay xashkii, wuxuu tegey Sacuudi Carabiya. Waqtigaa Sacuudi Carabiya tegey, wuxuu bilaabay inuu tacliintiisii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaadba korsado, si wanaagsanna uu xusay diinta aad u sii bartay. Dabeetana Sacuudiga intuu joogay isaga waxa uu noqday ururkii Islaamka ee oran jiray Mustamar Islaam, oo xaruntiisu ahaan jirtay Jidda. Wuxuu ahaa ninkii xukumi jiray ugu sareeya buu ahaa, in muddo dheerna uu xaggaasu ka shaqaynayay. Dabeetana waxa dhacay 1977 markii ay xornimada qaatay Jabuuti, wuxuu noqday safiirkii u horreeyey ee laga magacaabo Jabuuti Jabuuti magacaabdo oo loo magacaabo Sacuud Carabiya. Marxuumku markaa isagoo 77-kii Jidda loo soo magacaabay, ayaa waxa jiray 2 walaalihiya oo iyaguna ahaa safiiro, oo midna uu ahaa Maxamed marxuun Maxamed Aadan Sheekh Xasan Nuuriye iyo Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye. Maxamed wuxuu ka ahaa safiir Zambia, ayuu markaas Soomaaliya u fadhiyey. Waqtiga 1978 ayaa loo soo bedelay cadhiga Sacuudiga, Aadanoo markaasna loo soo magacaabay Sacuudiga, baa isna loo soo magacaabay Sacuudiga isla markii kale, isla muxuu waqtiga waxaysna loo soo magacaabay Sacuudiga Ismaaciil oo isna markaa ka ahaa safiir Suudaanka ahaa. Dabeetana saddexdoodiiba anuu markaa Jiddaan joogay, saddexdaba Jiddaan kula kulmay, kula fadhiistay, anuu wada joognay iyagoo safiiraha, saddexdaba Jiddaan noogu yimaadeen. Laakiin nasiib darro
kamay shaqayn jirtaa oo siyaasada markaa jirtay. Waxa la ogaaday oo dowladda Sacuudiga ogaatay saddexda nin in yihiin nimo walaalo ah, dabeetana xogtii ayay dowladuhu, waad garanaysaa, dowlad sirahooga ayay noqotay in loo bedelo muxuu ahaa Maxamed Sheekh Xasan Nuuri marxuumka in Kanada la geeyo, in Ismaaciilna in Liibiya la geeyo, muxuu ahaa Aadanna in jidda uu joogo. Dabeeto sida buu jidda u joogay Aadan, muddo dheer buu jidda safiirka ahaa, markii dambena waxaa loo bedelay safaaradda adigoo geesi ka mid ah bixiye intaadan u gelin saddexda marxuun saddexda ambaasador ahaa, yani mar qura ayay iyagoo kala matalaya Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya, waxay safiira ka noqdeen dalka Sacuudiga, miya Sacuudiga yaa la soo magacaabay saddexdooda? Waayahay marka saddexdooda markii loo soo magacaabay kadib siyaasaddii Sacuudiga iyo qaabkii, waxaa la dareemay inay dad walaalo yihiin, saasaa markaa midna Liibiya ugu tagay, midna Canada, midna Sacuudiga ugu harama, sidaasaa. Aad baad umahadsan tahay, ku soco. Marka waxay daba aad iyo aad muxuu ahaa wax aadoo iyadu aan ka dhicin, oo marka imika aan ka sheego aan dadku u qaadanin, oo iyadna noqonaysa arrimaha cajiibka ah ee reerka reer Sheekh Xasan Nuuriye ku dhex jirtay. Waxaa dhacay shirkii IGAD, ururkii IGAD lagu aasaasayay ee Jabuuti ka dhacay 1986. Shirka saddexda walaalihii iyagoo saddex dowlad ka socda bay isku yimaadeen magaalada Jabuuti. Maxamed oo la socda wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ismaaciil oo la socda wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya, iyo Aadan oo socda wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, saddexdooduba miiska soo wada fadhiisteen. Waa arrin aad iyo aad mugti cajiib u ah oo aan dhicin. Wayahay shirkii IGAD ee lagu yagleelayay marka halkaas iyagu taariikhdu waxay xusaysaa inay kaalin weyn ka qaateen, yani qaabkii loo soo bandhigay qoraaladii iyo wixii laga hadlayay iyo doodahoo dhan. Marka iyada ah idinku markaas sideed u aragteen marka saddex walaalo ah ee saddex dowladood kala matalaya arrinta laga hadlaya ay tahay geeska Afrika iyo nidaamkii loo dhisayay, idinku markaas sideed u aragteen bulshadii kale joogtay ee aynigaaga ahaydna doodooda maxay ku salaysnayd? Wallahi de waxay ahayd wax aad iyo aad mucjiso ah, oo qof wada markaan loo sheegnay waxay ahaa wax dhici kara maahan iyo naga daay shekada noocaas, laakiin waa sheeko dhacdo dhaba. Waxay ahayd saddexdaaninba iyagu masilaya saddex dowladood bay isaag fadhiyeen oo nin walba hawshiisa watay. Wayahay waan ka soconaynaa insha allah marxuumkan weli dul taagan nahay. Sacuudiga marka laga bedelay taariikhdu waxay xusaysaa haddana in Masar uu ka noqday safiir halkaa bal. Markii la geeyay Masar wuxuu joogay ilaa iyo 1995-kii ayuu joogay, muxuu ahaa Masar safiirka ahaa. Intaa uu safiirka ahaa iyo intuu ku jiray muctamad islaamka, ururka aan kuu sheegay islaamka, wuxuu bartay dad fara badan oo u badan dadka carabta ah iyo dadka islaamka ah, maadaama isagu ahaa mas-uulkii u sarreeyey ee markaa jidda fadhiya islaamka fadhiya u ahaa. Barasho badan oo hadday tahay safiirad tahay hadday madaxweyne tahay way is wada barteen. Dabeetana wuxuu noqday nin cilaaqaadkiisu ballaadhan ku leh qaaradda, muxuu ahaa hadday tahay carab iyo hadday islaamda tahay. Qaahirana wuxuu ka tegay 1995-kii uu ku noqday Jabuuti. Waayahay marka uu Qaahira ka noqonayo uu Jabuuti ku noqonayo, marka ma xilligii uu soo gaaray waa inuu nasto mise howlo kale ayuu Jabuuti iyo siyaasado kale ayuu sii waday? May markaa wixii ka dambeeyey wuxuu noqday samafal buu ka shaqaynayay. Markuu Jabuuti yimidayba markiiba waxaa loo magacaabay muxuu ahaa sakooyinka, muxuu ahaa Jabuuti oo mucaawinooyinka sakooyinka ee la keenay Jabuuti ayuu gacanta ku hayn jiray, isagaana u sarayn jiray. Dabeetana wuxuu ka sameeyey, haddii aan kuu sheego Faysalow, waxyaaba aadan imika igeel qaadanay haddaan kuu sheego, dowladda Kuwait waxaa jira urur la yahaa Kuwait oo caawiya agoomaha caawiya
fan badan buu ka soo qaaday aadan fankaas dalalka soomaaliya oo dhan, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay kelinka intaba waxa weeye waxbuu ka dhisay. Hargeysa haddaan kaaga sheekeeyo, iminka waxaa ku yaala iskuul weyn oo leh agoomaha oo masaafadu ku fadhiya ay tahay masaafad aad u weyn. Waa iskuul casriya, beer uu leeyahay, masaariba maamusha. Waa iskuul aad u weyn oo qurux badan. Iskuulka waxa keenay oo muxuu ahaa aadan marxuumkaas muxuu ahaa hawsheeda ka dambeeyey, isla boorama wuu jiraa, Jabuuti wuu jiraa, meelo badan Soomaaliyana way ka dhiseen. Waxa kaloo intaa raacsaday samafalka malcaamada fara badan iyo masaajida badan oo waddanka laga dhisay. Intaa uu ka shaqaynayay sakada xafiiska uu fadhiyey ayuu Jabuuti ku qabtay. Waayahay, waxa kale oo taariikhda marxuumka ku qoran iyada lafteeda inuu ahaa nin xagga diinta caalim ku ah oo dadka la sheekaystay ama waqti u helay inay marxuumka la sheekaystaan ay yiraahdaan waxaanu ka faa'iidnay ama aan ka bawsanay taariikhaha Islaamka iyo diintaba iyo waxyaabo fara badan. Dhinacaasi marka maxaad aqoon oga lahayd adigu? Wallaahi waxaan u aqaanay Xaaji Aadan, Allaahu naxariistee, markaad soo fadhiisato maadiga diiniga oo uu ka sheekeynayo, waxa weeye culuntiisu waxay ahayd nin aad iyo aad u bartay diinta. Hadday tahay xadiis, hadday tahay muxuu ahaa Qur'aan, hadday tahay tafsiir, hadday wax walba tahay, mar walaa su'aal weydiiba dadka markuu la qayinayo la fadhiyo. Dadku had iyo jeer waxay weydiin jireen su'aalo diiniya, su'aalahaasuu dadka ka qancin jiray oo si wanaagsan ugu jawaabi jiray. Wuxuu ahaa nin diinta aad iyo aad ugu xeeldheer, cilmigiisa kale maadigina aad iyo aad ugu xeeldheer. Wuxuu ahaa nin cajiiba aadan, Allaahu naxariistee. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa. Taariikhda marxuumkana ma aha mid halkan ku soo koobayno, bal in ka mid ah ayaan dulkaxaadin ku sameynaya ama summarize baan ku sameynaynaa. Mudane Haaruun, waxaan kaloo doonayaa wax kaa weydiiyo. Marxuumku taariikhdu waxay sheegaysaa inuu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Madaxweynaha muxuu kala talinayay? Mark intii dambe ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha carabta ayuu qaabilsanaa. Had iyo jeer Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha aan xaggan ka salaamaya, wuxuu ahaa gacantiisa midig. Hadduu safar u baxayo, hadduu meel tagayo, qofka ugu horreeya magaciisa lagu qoro waftiga wuxuu ahaa marxuumka Xaaji Aadan buu ahaa, Allaahu naxariistee. Inta safar uu raacay, haddaan maanta si aha ka sheekee, marna kama hadhijin uu raaci jiray. Wuxuu qaban jiray wax allaaya wixii arrimo cadbeed kaga xidhan, wixii allaaya wixii siyaasad ee diblomaasiya haday tahay iyo hadday tahay siyaasad Afrika tu Jabuutiba, wuxuu ahaa la taliyaasha uu kama dambaysta ah ee nus dhammeedka ah uu la tusin jiray muxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waaya gabagabadii, maadaama uu halbowle uu ahaa halgankii Jabuuti, gumaystaha lagula dagaalamayay, siyaasi in badan soo shaqaynayay yahay, samafale uu ahaa dowladda Jabuuti inay dagaal ka sameyso taariikh nololeedkiisii oo bulshada iyo da'yarta ay wax ka bartaan ma laga yaabaa mase jirtaa? Waan filayaa kolleyba sida aan qabo in uu saaxiibkii buu ahaa, gacantiisa midig buu ahaa, inuu ka sameynayo Ismaaciil uu ka qori doono taariikh uu dadka loo dhigi doono taariikhdii Aadan. Baan filayaa insha Allah hadday noqoto. Gabagabadii, waa maxay waxa aad ugu baaqayso bulshadan Ayro TV kaala socoto marka laga yimaado tacsida marxuumka dowladweynaha ku daawanaya, owridii iyo caruurtii uu ka baxay, mujtamaca iyo bulshada reer Jabuuti iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed? Waxa weeye waxaan ka tacsiyeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ninkaa tiirka weyn ahaa ee naga baxay Alxaaj Ambassador Aadan Sheekh Xasan Nuurye.
oo ahaa nin weyn ahaa. Waxaan ka tacsiinaynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ka tacsiinaynayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan. Si gaara waxaa lagu tacsiinaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadeed oo ahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo gacantiisii midig uu ahaa. Waxaan kaloo ka tacsiinaynayaa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaanba intii taqaanay baxaajiga. Waan ka tacsiyeedinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay samidii imaahay naga siiyo dhammaanteenba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumka inuu naxariistii jannadii firdowsa ka waraabiyo. Baan ugu ducaynayaa, waxaana leeyahay aamiin, aamiin, aamiin ya Rabbi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii koobnaa ee maanta ku salaysnay tacsida, oo aynu halkan ka marinaynay geeridii ku timid ambaasador Xaaji Aadan Sheekh Xasan Nuuriye oo uu xaqa ku haleelay Masar, dalka Masar. Barnaamijkana maanta waxaa iigu marti ahaa mudane Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo jooga dalka Ingiriiska. Tacsida mid lamid a ayaanu haddana Airo TV nahay u diraynaa reerkii iyo ooridii iyo caruurtii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Mudane Haaruun, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay Faisal, aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib.